warar soo baxaya ayaa sheegaya in al-shabaab ay burburiyeen xaruntii isgaarsiineed ee shirkadda hormuud telecom ay ku lahayd deegaanka qaayib ee gobolka galgadood sawiro la helay ayaa muujinaya burburka xarunta oo ah mid baaxad leh gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa la tilmaamay in al-shabaab ay la beegsadeen xarunta kahor inta dagaal uusan dhex marin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya iyo al-shabaab wararka haatan la helayo ayaa sheegaya in isgaarsiintu ay hawada ka maqan tahay dagaalna uu ka socdo deegaan ku tadsan deegaanka kaayib ee gobolka galgaduud kadib markii al-shabaab ay burburiyeen sida la sheegay xarunta hormuud ay ku lahayd deegaanka lama ogaa sababta rasmiga ah oo al-shabaab ay ku beegsadeen xarunta hormuuda ee qaayib balse wararka qaar ayaa sheegaya in muhiimadooda koowaad ay ahayd in ay hawada ka saaraan isgaarsiinta xaaladda ayaa haatan waxaay tahay mid dagaal iyadoo dhinacyadu ay helayaan gurmadyo toos ah dagaalkuna uu sii xoogaysanayo marba marka kasii dambaysa dagaalka haatan socda ayaa la sheegaya inuu yahay mid ay qaadeen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda da kaasi oo saraakiisha dowladdu ay ku tilmaameen mid isballaarin ah oo lagula wareegayo deegaanada ay maamulaan al-shabaab kadib weerarkii al-shabaab ah ay kula soo jarmaadeen qayb warar hordhac ah ayaa sheegaya inay jiraan khasaare nafeed oo soo kala gaaray labada dhinac وموضع إن مدو ليبا ودوني يا إن أكوج عنصرية دقالكا هوبكن نعيد سكال دون كوفت فضود يكو العلوس عل أياد إن عيدوا يسكوندك سنين زكريا أحمد موزي تيفيك الشباب